بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنتوا أي تاريخ ذاتي سديد إلى واتن كبيش سدحات لو كن واتن إلا و ما لنتنا أي تهي سنين وحان هل كان تعسية ذي بوقي تعسية ذا كب الله وني أنا هو عبد الرحمن هو عبد الله maanta ayaa waxaa noo furmay ugii tacsiyada ee aan u tacsiyeynaynay xildhibaan aamina maxamed cabdi allahu naxariisto isbuucii hadda ahayd geeriyootay waxaan markaa u sheegaynaa dhammaan asxaabta iyo saaxiibadeen iyo dadka ahalka ah inuu buuggii noo furan yahay tacsiyada maanta oo ah isniinna aan la furay haddii ilaahay ka raalli noqdana saddex maalmood oo ay maanta isniin tahay iyo talaado iyo arbaco haddii ilaahay ka raalli noqdo ayaa lasoo gabagabayn doonaa haddii ilaahay ka raalli noqdo insha allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda sida quruxda badan ee ay usoo qeyb galeen iyo dhammaan xildhibaanada garadka kaleenta iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu